السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن داود يالكسو دواد وركي سومالي چانل لو يدين كي ماريا حارون تدحي تي في كلي هاي مغالا ده لندن قد بدا وركات كو داوان دوتا نوا حاكمي ده ترتن لغو هرمارين يهيده يا داقن كسوماليات ايا لغو قبتي مغالا ده مقدشو عاصمة ده سوماليا عيدا مدى حوق الدالك سوماليات ايا داقال كو قادي قوبا اي الشباب كاقا سوغنايين قوبال كشبا الله دحي natiijooyin hor dhac ah ayaa ka soo baxay doorasho ka dhacday magaalada London taas oo lagu dooranayay duqa magaaladan natiijada ayaa tilmaamaysa in uu ku guuleysan karo Sadiq Khan oo ah nin muslim ah taas oo ka dhigan inuu noqon doono abid ninkii ugu horeeyay ee muslim ah ee magaaladan hoggaamiya xiriirka kubada cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in uu musuqmaasuq ka dhex jiro xiriirka kubada cagta ee dalka Soomaaliya محمد عبد الرزاق أو كم إذا سياسيين الصومالية أي شاعي إن أو تاجي هاي دور شذا كان عدون الصومالية سنة كان دمات كيسة ترتن لجوهر مرينا يوه ده هي دقة الصومالية أي لجو قبتي مجال ده مقدس سيدا وركن ونوقف فاهنا يوري أحمد يوسف سليمان ونوقف صورهم من مجال ده مقدس tartan faneedkan oo ah mid ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid ay ku tartami doonaan dhalinyarada ku dhaqan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyadoo ay ku tartami doonaan suugaanta sida heesaha gabayo iyo ciyaaro waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir wasiirka ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya fanaaniin abwaano iyagoo garsoor ka ahaa tartanka iyo bulshada ku dhaqan degmada Waaberi halka uu tartanka ka dhacay tartanka ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 15 May oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoona maalintiiba ay tartami doonaan 4 degmo shalayna waxa isfara saaray degmooyin kala ah Waaberi Xamaajajab Hodan iyo Holodaag waxaan ay guush raacday degmada Waaberi oo martigelinaysay tartanka gudoomiye ku xogeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda Ismaaciil Guure ayaa sheegay in ay abaalmarin doonaan degmada ku guuleysta tartankan sidoo kale suugaanta markii la soo jeediyay haddana dhaqankii in la soo bandhigo degmo walba dhaqankii soo bandhigta lagu tartamanay waxay tahay ummad ku faaneysa dhaqan ay leedahay iyo suugaan ay leedahayna sharaf weyn ayay noo tahay dhammaan ma degmooyinka gobolka Banaadirna way ka qayb gali doonaan haddii Ilaahay iraado 17 degmo inta laga gaarayo xuska maalinta SYL ee 15 May ay u dabaal tagi doona maalinta dhalinyarada haddii Ilaahay iraado waxaa jiri doona dadka ku guuleysta sida galabta ay ugu guuleysteen degmada Waaberi waa u hambalyeynayaa waanu bogaadinayaa guusha ay gaareen degmooyinka ku guuleystana abaalmarin ayuu gobolku sii doonaa haddii Ilaahay iraado gabagabadii waxaa soo xiray wasiir ku xogeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoona bogaadiyey dhalinyarada tartamaysay waxaad moodaa runtii ifaaro aada wanaageedu u leh inuu bilow wanaagsan u noqday gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo runtii nin aada u dadaal badan ah farriintii lahaana maanta ka dhameeyey kaalintii uu ku lahaa xagga dhalinyarada iyo xagga xiriirka guudba maanta runtii aada iyo aada aan ugu mahadcelinaynaa haddaysan isaga iyo gruubkiisa aysan ahayn inaan maanta nasiib loo yeesheen in intaan oo dhalinyaro ah ama fursadan qaaliga ay ku wada helaan aada iyo aad baan u hambalyeynayaa in allaale intii dhalinyaraha ee fursad u lahayd in ay codkooda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan u gaarsiiyaan waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa guddiga garsoorka oo runtii ah dadkii lagu yaqiinay fanka oo aan aada iyo aada ugu kalsoonahay cadaaladda iyo kalsoonida kale oo gaarka mas-uuliyadda ay hore u lahaayeen waana ka garan karnaa caawa ifaalahan in ay dareenkooda wax badan ka bedeli doonto maadaama ay ahaayeen kuwo qayb weyn ka qaatay kaalmihii nabadda ee guud ahaan dalka Soomaaliya burburkii ka hor Axmed Yuusuf Suleyman Somali Channel magaalada Muqdisho taliska ciidanka Soomaaliya ayaa dagaal ku qaaday goobo ay shabaab kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyay in aysan ka laaban doonin ilaa ay yiraahdeen aan isku furno labada gobol waa Shabeelle iyo Hiiraane ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyay in aysan ciidamadu dib uga soo laaban doonin goobaha ay qabsadaan waxaana sheegay in ay si rasmi ah ciidamadu u joogi doonaan goobahaas ayna amniga iyo nabadda sugi doonaan
kama laaban doona ayuu yiri taliyaha oo la hadlay qaar ka mid ah saxaafada meelaha aan tagno waxaana si rasmi ah u xurayn doonaa guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaana soo celin doonaa isku socodkii guud ee labada gobol ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaanka Ruunirgod oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe محمد عبد الرساق أو كمدة سياسيين الصوماليين أيها الشاعي إن ويهاي مشرح أتاقن قبشة حلقة مدحت نبضة دور شدك لعدون تدلك الصومالية سنة كندبات كيسة سيدا وركن أمركة لإن وقفها هنا يوري أحمد يوسف سليبان حفلة تانية أو هايت مدل وسو بندقي مشرح أتاقن حلقة مدحوين نماء دلك صوماليا لوضكون اللحي طبنك مدن محمد عبد الرساق أيها وحال وقبتي مقالة مقدشو waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka barbaarta gaashaan dhalinyaro iyo ururada bulshada xildhibaan Cabdi Samad Macalin Maxamuud oo ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in musharraxan uu yahay qof buuxin kara isla markaana sameyn kara hoggaamin daacad ah waxyaabaha sida mudan oo aan waxa la yiraahdaa maxamed lagu xusan karo waxa ka mid ah shaqooyinka uu la shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliya maanta fadhiisan oo shuruucdiisa ahaato ama ha ahaato shaqeeyey xeerosaadkiisa ha ahaato oo run ahaantii uu yahay qofka ugu muhiimsan oo saldhigga u noqday oo maxaa la yiraahdaa kaalin weyn ku geystay oo maanta baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ugu weyn ee qaabka u shaqeynaya dadkii saldhigga u ahaa inuu maxaa la yiraahdaa nidaamyada u sameeyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaana rajaynaynaa in Ilaahay yiraahdo inaan aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo firfircoonnimadiisa aan ka faa'iidaysanno haddii Ilaahay yiraahdo maxaa bisaar markii ugu horreysay oo siyaasadda Soomaaliya ka soo ifbaxa ma ahan meelo fara badan buu shaqo badan ka soo qabtay waxaana aaminsanahay Soomaaliya maantayto cudurka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya haysataa waxay tahay gacan shisheeye oo banaanka nooga timaada waxaana aaminsanahay maxaa bisaar geesta kale gabagabadii xaafladda ayaa waxaa qodbad dheer ka jeediyay musharrax maxamed cabdirasaaq isagoona sheegay inuu aad ula dagaalami doono musuqmaasuqa waayihii dambe aad u hareeyay dalkeenna soomaaliya dowladda cad inaynu la xisaabtanno dowladdeenna heer federaal ilaa iyo heer dowlad hoose waa tiirka labaad ee aragtideenna soomaaliya sidaan ula dagaalannaa musuqmaasuqa una kordhinnaa isla xisaabtanka waxay ka bilaabataa meesha ugu sarreysa waxaan ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan in aniga iyo inta ila shaqaysa aanaan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa waxaa jira isla xisaabtan la'aan badan oo ah qaybaha dowladda oo dhan waana inay taasi isbedeshaa hay-adaha dowladdu waxay u adeegaan oo la xisaabtama shacbiga aragtideenna soomaaliyana waxay xoojin doontaa sida ay muwaadiniintu ula xisaabtami lahaayeen hay-adahooda dowladda si wada jir ah aan ugu helino soomaaliya si wada jir ah aan u gaarno guusha aan gacanteenna ku keeni karno si wada jir ah aan nabadgelyo iyo horumar ugu gaarno heshiis dhab ah iyo dowladnimo daacad ah Axmed Yuusuf Suleyman Somali Channel magaalada Muqdisho xiriirka kubada cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhaliilay xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed in uu wado musuqmaasuq iyo kala daadsanaan sida ay warkan inoogu faahfaahinayso wariye Safiye Cismaan Cabdulle kulankan ay maanta yeesheen xiriirka kubada cagta ee ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ugu soo horjeesteen in aysan helin xuquuqdii uu u lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca isboortiga kaasoo ah ciyaaraha gobolada ugu horeen kulankani waxa ka hadlay ka soo qaybgalayaashii kulanka anoo ku hadlay xiriirka kubada cagta degmada Jowhar waxaan meel ka dhac ku tilmaamay xiriirka kubada cagta ee Soomaaliyeed waxa uu soo biyay ah in ciyaaraha gobolada la qabanayo muddo dhow kuwaasoo loo qaban doono lix gobol marka sidaa darteed gobolka Shabeellaha Dhexe ma ku jiro sababta ilaahda uu jiri waayna waa faamil anahay marka sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeynaynaa oon qaandacaynaa oona yeeli doonin in gobolka Shabeellaha Dhexe laga reebo ciyaaraha gobollada oo lagu yaqaan gobolka Shabeellaha Dhexe ciyaar wanaag haddaan wax yar ka taabto taariikhda gobolka Shabeellaha Dhexe gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid yahay gobollada ugu firfircoon Soomaaliya ugu dambeen labadii koob u dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya birsamaadkii gobolka 1987-dii 1990-kii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaaday koobkiina wuxuu yaalay magaalada Jowhar hadda halkaas waxaan shucuurteena ma jiro xiriirku waa sameynaa ma aha midna cuntami karo
shabeelada dhex waa gobol lagu yaqaan isboortiga koobka ugu dambeyna saasha oo sagaashan ka ahaa marka guddoomiyahan ka codsanaya inuu ka wanto waxyaaba uu samaynayo oo noo cuntaba waaye inuu naga reebo ciyaarihii gobollada ma qaadanayno mid kalena waxaan raacinaynaa ninkii loo ah guddoomiyaha gobolka isboortiga inaan kalsooni aan kala noqonay xilkan uu sii dhiiman doonno weyeenkiisii uu noo mateli doono wixiisa haddaa ka dambeeya waxaan idin sheegayaa in cayaaraha lagu qabanaya la sheegaya gobollada gobolka banaadir aan qaadacaynaba bacdama ay shabeelaha dhexe aynan ka qayb galayn shabeelaha dhexe waxaa lagu yaqaanay kubadda cagta degmooyinka shabeelaha dhexe waxay qaadici doonaan cayaaraha lagu qabanayo gobolka banaadir cabsi ay ka baqayaan kooxaha ka dhisan gobolka shabeellada dhexe ayay waxay isdhaheen labadii koob horey qaateen kanna ayay ku darsanin marka cabsi bay nooga reebeen laakiin waxaan aad iyo aad aan u leenahay insha allahu tacaala gobolka wuxuu cayaari doonaa koobka hadda la qaban doono xiriirkana waxaan leenahay arrintaa ka fiirsada haddaad ka fiirsan weysaan insha allahu tacaala awooddeenna sportis iyo mid siyaasadeedba ma macnaha ma soo harin doonaan saasay tahayne annagoon waxba ku heysin aan ayidi jirnay oo aan amarkiisa iyo wax aan annaga aan taageeri jirnay hadda hadduu uu naga go-ane wax annaga hadda nooga dhib maayo ma jiro waa isaga kalsoonnahay xagga sportiska waxqabashadeena waa isaga kalsoonnahay annaga keliya waxaan rabnay inaan ka mid ahaano xiriirka soomaaliya xiriirka soomaaliya hadduu asiga na aqoonsan waaye annagana ma aqoonsan doonno ma raba inaan hadalka kusii dheeraado ugu dambeen waxaa soo gebagabeeyey xogayaha guud ee isboortiga ee gobolka shabeellaha dhexe cali hilowle waxay inay ka xun yihiin waxyaabaha ka yeerayo magaalada muqdisho oo aanan si kalsooniya oo cad oo aan u haysanno in gobolkeennu mudnaanta koowaad uu mudan yahay inay warkaasi uu cayaar yahay u dhabaheen ayay intaan aaminsan yihiin waxayna u aaminsan yihiin waxay tahay gobolkan taariikhdiisa qof loo sheegaayo nimaan oqoonin waa loo sheegaa laakiin ninka yaqaano waa ogyahay ninkaan oqoonin waa ninkii jadwalkaas sameeyey oo yidhi jowhar booni ma jiro waxaa uu jiro gobolo kale saas laadigeed gobolka wuxuu noo caddaynayaa isku aadkan oo meesha noogu yaallo ninkii sameeyey inuunan isboorti ahayn oo xiriir kubadcad ka soo bixin wasaarad ka soo waa markii ugu horreysay ee cabasho nuucaani oo kale ay ka soo yarto isboortiga ka dhisan gobolka shabeellaha dhexe safiic cismaan cabdulle safiic saafi t v ga caalamiga ee somali channel gobolka shabeellaha dhexe jowhar intaas waxaa ku dhan warkii somali channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe t v ugu leeyahay magaalada london waxaa warka idiin akhrinaya anigoo ah calaar cabdi maxamed inta aan mar kale kulmi doonno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu